الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الأهلة مواقيتا للناس يعرفون بها أوقات عبادتهم وأجال معاملاتهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حدد لأمته بداية الصيام ونهايته، فقال: صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فاكملوا عدة شعبان 30 يوما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على تيسيره. هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ومن تيسير الله ورفعه الحرج عنا، أن حدد بداية المواقيت العبادات ونهايتها بعلامات واضحة يعرفها كل أحد من العامة والمتعلمين. ومن ذلك بداية شهر رمضان المبارك ونهايته، قال صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا حتى تروا الهلال، ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاكملوا عدة 30. فقد بين صلى الله عليه وسلم أنه يجب الصيام والإفطار بأحد أمرين: رؤية الهلال أو إكمال عدة الشهر 30. وإذا رآه واحد من المسلمين عند دخوله تثبت بداية الشهر ولزم المسلمون الصيام، فليس من شرطه أن يراه جماعة من الناس. قال جابر رضي الله عنه: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني رأيت الهلال، يعني هلال رمضان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ قال: نعم. قال: أتشهد أن محمد رسول الله؟ قال: نعم. قال: يا بلال، أذن في الناس أن يصوموا غدا. رواه أبو داود. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بشا دلشديدي بشا دلشديدي وعمارتي دلتو وبشا
bishii ramadaan haddii aad oo la arko hilaal oo dhammaanta kasoo baxa la arko ramadaanka ugu waajibaya waa la soomayaa dhammaashadeedina bishaas ayaa maaragtay bishii iski kale aho oo shawaalkii kaleta ayaa maaragtay lagu ogaanayaa ilaahay subxaanahu watacaala waa noo fududeeyey oo wax kasta oo cibaadada ka mid ah waa noo fududeeyey wax dhib weyn oo saasoo lagu maraya ma aha inuu maaragtay soonku waajibo waxaa noo cadeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soomuu ku sooma liruyatihi aragtidi ku sooma bisha aragtideeda ku sooma waftaruu liruyatihi fayuhumma calaykum hadday laydinkala dabooro ood arki weysaan oo maaragtay daruur kurfuusho oo bishaad arki weysaan oo suurgal noqon weydo fakmiluu ciddata shacbaana alaatiin bishii shacbaan inay taam noqoto xisaabsada bishii shacbaan hadday tamaam noqoto oo soddonkeedu buuxsamo markaas ka bacdii ood bisha arki weysid waa soomi kartaa macnaha haddii daruur kaa qalasa weeye haddii kala oo aada sugaysaa ilaa bishii laga arkaayo sidaas ayaa maaragtay insha allahu tacaala nabigeena noo cadeeyey sidaas marta ayaa lagu soomaa diinta ilaahay rusli buu nooga tegey wax owleysa kuma jiro wamin taysiirihi warafcihi alxaraj cana an xadada bidaayaat lmawaaqiit waqti kasta oo bidaayadeedii min waaqiit lcibaadaati wa nihaayatiha bicalaamaati waadixa calaamooyin waadixo la arki karo yacrifuha kullu axad qof walbaba ogaan karo min alcaamati dadka caadiga iyo dadkii waa akhristay iyo kulli arki karaan ayaa bishaas ayaa nooga dhigay oon ogaan karno wamin dalika bidaayati shahri ramadaan almubaarak wa nihaayatihi qaala sala allahu alayhi wasalam laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal ha ku hormarina bishii horta idina soontaan idun gaarin ilaad bishii ka aragtaan walaa tuftiruu hana afurina xataa tarawu ilaad ka aragtaan fayuhuma calaykum haddii laydinka daboolana fakmiluu ciddata alaatiin bishii soddonkeedii inay kaamil noqoto sugta hadday ramadaan tahay soddonkeedii ha goocsamo hadday shacbaan tahay soddonkeedii had u goocsamo sidaas ayay ku dhammaanaysaa faqad bayana annabiyu sala allahu calayhi wasalam annahu yajibu asiyaam soonku inuu ku waajibaayo waaliftaaru inuu waajibayaan bi axadi alamrayni laba arrimood mid ka mid a ru'yatu alhilaali bisha haddii la arko oo ikmaalu ciddati ashahr bishii soddonkeeda duu buuxsamo inuu maaragtay kusugno lagu soomi karona laguna afuri karo waidaa rawahu waaxida min almuslimiin haddii qof oo muslimiinta ka mida arko hal ruuxa hadduu arko cinda dukuulihi markii dhalanaysa kow tathabbata bidaayati shahri ramadaan shahri walazama almuslimuuna siyaamuhu maalintii fasta bishi dhalanayso hal qof hadduu arko oo muslimiinta ka mida hadduu arko waa lagu soomayaa taasi aragtidiisaasa lagu soomayaa falaysa min shartihi an yaraahu jamaacata min annaas sharti kuma jirto inuu dad badan isla arkaan sharti ma aha laakiin haddii hal qof oo muslim hadduu arko waa lagu soomayaa qaala jaabir qaala jaabir radi allahu canhu xadiiska jaabir warinaha ilaahi subxaana watacaala allah ka noqdee wuxuu yidhi jaaa acraabiyun nin reer baadiya ayaa imaaday buu yidhi ila nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigaasu imaaday faqaala wuxuu yidhi innii ra'aytu alhilaala ani bishi waan arkay buu yidhi galabta meel kaloo maratay qoraxda ugu soo dhaaday wuu imaaday bishi oo soo arkay nabigaasu imaaday waa u sheegay yacni hilaalu ramadaan faqaala wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam atashhadu an laa ilaaha ila allah maqlaysa adiga an laa ilaha ila inuu ilaahay ilaahay yahay maqlaysa ilaahay ma taqaanaa qaala wuxuu yidhi nacam ha atashhadu anna muxammada rasuulullah anigaa rasuulka ilaahay nahay maqlaysaa nabi muxammad inuu rasuulka ilaahay yahay maqlaysaa mu haa buu yidhi qaala nacam qaala yaa bilaal bilaal istaag wal adgan fi nnaas dadku u sheeg buu yidhi an yasuumuu hadan birin inay soomaan taas waxaa weeyaan waa maalintii bishii kow ay tahay waaye laakiin maalintii oo dhammaanayso oe waxaa loo shardiyaa inay laba qof ay arkaan oo cuduula maalintii dhammaanayso in laba qof ay arkaan ayaa loo shardiyaa sababtu meeshii ku jirto waxaa weeyaan dadka maalinta ku horeyso soonka inuu hal qof uun loo shardiyo tuhma meesha kuma jiro tuhmi kuma jiro laakiin maalintii dhammaanayso dadka qaar inay rabaan in dadka afuryaan ayay rabaan tuhunkaas ayaa ku jiro darteedii ayaa maratay laba qof loo shardiyay inay arkaan marka insha allahu tacaala bishina fooday nagula soo haysa xisaabtina waa wala socdaa laakiin xisaabteenaan xisaabayno
ودكي مارتي او مارتي ساعتها في اليوم ومارتي يونا وقيت الاسعود ومارتي الاسعود حسابا تاسا يدا واجب ومسا سيماها ايك نفتوض واقل دمكان تاريخ دا سيك الشي الاسعودا نفتي دي ويقتل دمكان تواحد استادعك لا ويقل دمكان كل هو وحويا اكتدى قبطا يا مارتي كسيمو يمسن هدي الاخر وعانا وعانا تاسا يدنا helitaankii iyo qalabka bisha lagu ogaado mutawafir maaha meel kasta ma yaalaan meel kasta laga mareli karo haddii la helo sugnaatana oo ayaga arkaanana in la adeegsado oo qalabkaas loo isticmaalo bisha lagu raadiyo ayadana wax maanici maaha waa lagu ictimaadi karaa markaasna waa la ictimaadi karaa laakiin waajibka qabta oo maarata la raacayo oo kalimaad fara badan ayna ku jirin وعمد النبي عليه الصلاة والسلام تلمعي صوموا بالرؤيتي وافطروا بالرؤيتي عباد الله ألا تصلوا وتسلم على بشير النذير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا وأهل للمسلمين ولاة الصالحين اللهم ارفع عنا الوباء والزنا والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلاد المسلمين عامة وعن بلادنا خاصة يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا وأهل للمسلمين ولاة الصالحين اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا ونجنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مليئا صحا طرفا مجلا